كوميشنكا دورشوينكا قارة كيان مقالة عيرقا وكدة حفوري مناسبة دي وفريشتة ديوان قلنتو عد بحياشة قوبل كسانا وقود هام بستيدي لاحتاقا بيشا سير رسمي وقب بلا من دوتة سومالي لاند وحركة سوى قيب قلي مناسبة دا سيو سيركا وسارد هورمونية الرلميقا مسؤولين تحسبية دا قارة كمسؤولين تا كوميشنكا قارة كمسؤولين كتر سن حكومة دا مدح نقميد هواني يوم رتشرف كلبا وغورين وحال كاسي كهال دي قدومية كوميشنكا قارة كي قوبل كسانا قدومي كحيقين كوميشنكا إهير قارن يولي بقى حملوك هلا دوان ويسوقو شيري مدح نقميد وايل يوحقرت كلكو اسوسود ويديوان قلن تعد بحياشة قوبل كان طوي تاي بيشو سيداد يلاات كوميشنكا دورشوينكا قارة كا وكاشانا يا إن نباك قيب غاد سياشا إن دورشوينكا وحان ماان تالكا كاكدا واغينا ديبو فريدا حفلة ديبو فريدا ديوان قلن تا دورشوينكا السنت كان لابدكم يلاوي يلاات حانت كو عصانينا دمانتين إن إنا نحوق سارنو سيدي دادوينه إنو أي سيدي ديوان قلن لهايين أول بنوا أوقي هاي إن ديوان قلن لو ديار قلوب أيو تا أن أوقنا هايين بين إسكو سيدر دارينا دادك إس ديوان قلن أيا إمان تا ديوان قلن تو أفران تا هاي وحان كحو سيا دور قضاب أوليد الحاسوسين أيو دادك إس ديوان قلن أيا وحوي دادك أي داء دو دو قاعدشان يو طبان markii hore dadoodo yar awgeed isku diwaan gali waayay kalabaada is diwaan gelinayaana waxa weeye qofkii chaanis u waayay waqti u waayay xaalad kasta waa ku sugnadee aan hore isku diwaan gelin qofka saddexaad ee loo baahan yahay in is diwaan geliyana waa qof kaarkii ka lumay oo aan ogeyn meel alla meel kaarkiisi ku sugan yahay isla markaana raaci doona shuruucdi loo dhigay qof kaar ka lumay inuu maro ka ku xiga ee afraad ee isagana la diwaan gelin doona waxa weeye qof goobtii markii hore uu deganaa ka soo guuray oo maanta degmadii uu deganaa ka soo guuro degmo kale jooga degmada uu hadda degan yahay buu isku diwaan gelinayaa waxana laga saari doonaa uu sheegi doonaa markii hore diwaan gelinta halkii uu kaga jiray ka hore laga saarayaa degmada uu soo guureyna waa lagu diwaan gelin doonaa waxa kale oo la diwaan gelin doonaa isaguna jaaniska ka faa'iideysan doona dadkii haystay shahaadooyinkii ku meel gaarka ahaa ee aan kaarka lafta inuu qaato jaanis u helin ee doorashooyinkeennii noogu dambeeyey ku codeeyey shahaadada ku meel gaarka ah isagana shahaadadiina waa laga xereynayaa dibna waa loo diwaan gelinayaa kaarkeedii buu qaadanayaa waxa kale oo isagana isdiwaan gelin doona dadkii isdiwaan geliyay 2016 ilaa 2020 diwaan gelintiisu ka dambeysay ee kaarkiisii qaadanin imika diwaan gelin horna loo sameynaya hadduu diwaan gelin waxa kale oo la diwaan gelinayaa qofkii hore 2 jeer isku diwaan geliyay ee sidaana ay kaga gubtay kaarkiisii hore hadduu qofkii kaarkii ka lumay oo is yidhaahdo waxba ha sheegan inuu kaarkii ka lumay qof cusub iska dhig oo yidhaahdo qof cusub baan ahay diwaan geli waxaa ka gubanaya kaarkiisii hore iyo ka dambe labaduba way isla gubanayaan maanta wacyigelin u baahan tahay maanta tartan u baahan tahay maanta u baahan tahay inaad matalaadaadii ciddii ku mateli lahayd aad u shaqayso si beritoole ay u helaan marka insha allah waxaan rajaynayaa in dadku ay fariinta qaataan kana faa'iideystaan dadkii casharadu ay hore ugu dhaceen anigu aan ka mid ahay insha allah waanu ka shaqayn doonaa rita ka maalin qaar baa inta yimaadaan odhanaya musharaxiin baanu nahay oo aan dadkii diiwaan gashanayn oo goobihii cod ka keenayn waxaan leenahay war maanta idiin dhowdahay dadka diiwaan gashada komishinka qarankana iyagoo aad iyo aad u mahadsan waxaan ugu bishaarinayaa kolley inay barbarkii ka baxdo bakilayn reer carigaabo ama gobol sanaag inuu diyaar maanta loo yahay rag iyo dumar yar iyo weyn run ahaantii jaaniska weyn ee mataqaanaa haddaan nahay anagu ciidanka qaranka ama ciidamada qaranka noocyadiisa kala duwan waxaanu shaqadayadu tahay inaanu nabadgelyada guud aanu ilaalino waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nabadgelyada guud ee gobolka sanaag oo gobol ballaarana inaanu ilaalin doono haddii ilaahidno dhammaan goobaha ay tegayaan bulshada ku nool ee reer sanaag waxaan ka codsanayaa oo cod dheer ku leeyahay shaqaalaha ciidamada
هل سو دويو او سو عن هلولا دغمو ان اينو نوقونو قوف كالي وليبا اماني لاليه مركينو رير سناغنا وحينو نيرانا حقوق با نغا مقن لكن حقوق دينا انغا لوس غرينا وحينو كلوس غريني هدينو استيوان غلين ويني او غوبلا لو ترتميا انو ترتنكي كهدني دي وخ صورت غلا ماها مانتا وينينو دخدا سونكا كخدنا مانتا وينينو نيرهنا امبا فيدني وخبا هاي فارين وينينو هلكا اي غرادق نوغو شيشايسو اي ميش ليرا دهرنا اي غو شيشايسو بلشدا انتا تيرا ليغي مسافدا انتا تيرا ليغو كنول مانتا عدوديني اوودينا وينينو موجينا dankoodan waxa ayaguna halkaasii ka hadlay gaasimayaal gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dawladda mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka ee xildhibaano gudoomiye ku xigeenka gobolka iyo waliba wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga waxaana ay farriinta diwaan gelinta la wadaageen guud ahaan bulshada gobolka Sanaag diwaan gelintana waxay muhiim u tahay berigii hore dadkeenu wuxuu oran jiray ama Soomaaliba ay taada waxa iska celiyo qoriyeero doonay oran jiray waarima ka waa kaarkii codaynta iyo doona qorigii meesha uu ka baxay berigii hore كاسو با خلص الا مر هدينا وحسك علينتين طلعودونا انه حسك علينو حد سومالي سكت حق ما يحسك عليه هلكي قوريغا لغا دورن جري اس ريجستر غري كي ادو عروت دي كفوتي مالت كو سو مرت و خبا وا انت و حالكان فرينت يدو انغو اسلا كوميشن كي فرينت يدو هاي تاهي قف كاستا او جوغا غوبل كسناق اما قر اما سومالي لامبا ما سيدي الله ما سكا وحا كبلا من ايسا ديوان قلنتي عود بحياشا هداد فرددي ككع هداد تاقن تاي اورد هداد ميلفك جوكتي كسو اورد هداد حدود كتلاف سنين صوغل وحا لقاقا باهاي هاي قبل كستا ترتم باجرة قبل لضوي ترتم ايان ميل كستا اي جوغان هاي سود دياريين اني ديوان قلنتا كقاتان مد مقله qof kasto muwaadin haq wuxuu leeyahay inuu la doorto inuu wax doorto taasina waxa ku suurta galaysa in la qaato kaarka codeynta cid kasto markii hore ka habsantay ama aan qaadin habkii hanaanka ee maxay tahay diiwaan gelinta ama waqtiga aan gaarin waqtiga ku diiwaan ku qaadan lahayd kaarka waxaan leenahay ama maxay tahay ay tahay fariintayadu anagoo ah gobolkii aan ka soo jeegnay gobolka ee taraaga inta leeqnay u soo galay inaan dadkii ku wacyi gelino inay qaataan kaarka runtii cod bixiyayaashii aanay u suurta gelin sanadkii hore inay isdiiwaan geliyaan iyo kuwii aan qaan gaarin iyo haddii alaba ku rooyahay kuwii uu kaarku ka lumay intaba maanta diiwaan gelintoodii gobolka Sanaag iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland laga bilaabayo runtii xog baa la inoogu sharaxay waxaanu xoojinayaa runtii muwaadiniinta gobolka Sanaag wax badan baynu niraadnaa gobolkii ugu baaxada weynaa gobolkii ugu Soomaaliland ugu weynaa gobolkii awowayaasha baynu wax badan ku iswaydiinaa niraadnaa maanta diiwaan gelinta waadana waxa la yiraahdo cidba lama hayo maanta waxaan inoo ka baahanyahay sidii aynu guntiga dhisha saga dhigilaan reer Sanaag oo maanta aan u lahayn waanta xisbiga taagneyn madax kale taagneyn taagantahay Sanaag sidii Sanaag maanta uga mid noqon lahayd inay cod baxayaasha ugu badan ay noqdaan waxaanu u baahanahay inaan isdiiwaan gelino hadaynu nahay gobolka Sanaag xukuumadana waxa looga baahan yahay meelaha ay looga baahan yahay nabadgelyada inay suqto leena xukuumadda xilku iyadu saaran yahay ciidamada boqolkiiba boqol baan u mahadnaqayaa xisbiyaduna maanta tartan dhexdooda ma jiro xaqiiqdii waa diwaan gelin waxa la rabaa in gacanta la isqabsado diwaan gelintu marka hore waxa weeyaan qof walba oo muwaadin reer Soomaaliland waa xaq u leeyahay in uu wax doorto iyo in la doorto labadaba hadaba procedure-kii uu xaq ku helayay ayay diiwaangelintu ka ka tahay qofka muwaadinkii hadaanu haysan kaarka codeynta xaq uma laha in la doorto iyo inuu wax doorto toona qof walba markaa waa inuu ku dadaalo bulshada oo dhan ku dadaasho miyi ila magaalo sidee xaq u heli lahaayeen oo aanay u waayeen ka gobol ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aynu fadhino xafladan qaaliga ah aynu diiwaan gelinta dib ugu bilaabayno laakiin maanta wax leeyno ogol yahay inaynu sanduuqi ka raro meeshii dadku yaaleen aynu geyno waxa muhiim ah aan dadweynaha gobolka Sanaag halkan fariinta aan uga dirayaa ugu muhiimsanahay taa arrinta wacyigelinta
دور قيود بيسوتش تادي وانجلنتو دور قيود وحيو بهاي ينسف يعني لو فهمه شيك شدة بأحد وينانتو وحبا إنو تاري ميسو وإن إنو هلا ومد فربضان ورير سناغة ويستي وانجليي مركز إنو إسكابيان شيك شدة بأحد وينانتا دالكا إيو تردي داتكا مركز وحال إنو كبهاي هاي رمان إن لسكح الساروه سيدي اينو داد كيان او ديوان كشان لحاين ميد ميي جوغا ايو ميد مغالا جوغا ميد دو ايو ميد ديربا